بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن دغستيال قودوبدا وررك شبيله دهورنمدان ايدين هيسو وها كميدا داد كو دينتي حنونو كوسو ريتاي مغالدا غالكعي اي غوبلكا مودوب محكمه عيدمدا قلبك سيدا او حكم كو ريدينين لا شيغاي ان حبكا او اوغين جيراي ال شباب هشيس هردعه او لغا غاري شركه مغالدا غروي اوغا سوقدا دولدا فيدرالكا سوماليا يا مامول غوبليديدا دالكا baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya sharciiga badroolka dalka wasiirada arrimaha dibadda igad oo ka shiraya xaaladda dalka koonfurta Suudaan Imaaraadka iyo Norway oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dayactirka wadan muhiim ah oo isku xirta degmooyinka Cabdiciis iyo Shangaani iyo degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo caawa ku tartamaya tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan wararka dibadda shabeelle doornimadan idin hayso waxaa kamida Iran oo ku dhawaaqday in ay ka baxayso heshiiskii reer galbeedka iyo qarax ismiidamina oo ka dhacay dalka Pakistan. Waa doornimo arbacaad taariikhduna ay ku beegan tahay 8da bisha May sanadka 2019 warkaas oo dhan waxaa la diyaaray wariyaha Anisa Anfa Abdullahi Maxamed. aad baad u mahadsantahay maxamed axmed jimcaale heshiis hor u dhac ah ayaa laga gaaray shirka magaalada garoowe uga socda madaxda dawladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayada oo shirka u galay maalintii si afraad shabeelle ayaa heshi qaar ka mid ah qodobada lagu heshiiyay waxaana warbixinta nooga diyaariyay halkana ka soo jeedinaya wariyeena maxamed axmed jimcaale wararkan ka helayno magaalada Garoowe oo shir xasaasi ah uga socdo mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa ku soo waramaya in heshiis hor dhac laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii la isku soo qaaday shirkaasi qodobada ay isku afgarteen mas'uuliyiinta shirkaasi ka qayb galaya ayaa sida warar hoose ay ku helayso shabeelle waxaa ka mid ah in la dhiso golo isku dhafa oo ka kooban xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka iyo doorashooyinka soo socda in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo in dib loogu soo celiyo xarunta baarlamaanka Galmudug magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud la dagaalanka waxaa loogu yeero argixisada iyo dardargelinta wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland sidoo kale dardargelinta wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inta badan dadka ka faallooda siyaasadda dalka ayaa u arka in qodobadan ay u muuqdaan kuwa dowladda dhexe ay tanaasul xoogan ugu sameysay soo jeedinta madax goboleedyada dalka marka loo eego qodobada heshiiska hordhaca laga gaaray in dhammaantood ay u muuqdaan kuwa u muuqda dadaalada amaba soo jeedinta madax goboleedyada dalka oo u badnaa tabashooyin ay ka qabeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin la sheegay inuu hubka u geyn jiray xarakada Al-Shabaab. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysina ayaa warkan faahfaahinaya. Cadow Cabdullaahi Axmed oo loo yaqaan Carab ayaa loo haystaa in uu u daabuli jiray hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan xarakada Al-Shabaab. ciidamada amniga ayaana gacanta ku dhigay markii ay ka warheleen arrimaha uu faraha kula jiro sida ay sheegtay maxkamaddu. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa loo soo gacangeliyey 17 bishii Abriil ee sanadkan, xilligaas oo sidoo kale xafiiska garsoorka ciidamadu ay weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe. Dhowr cisho kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanahan. 30 bishii Abriil ee sanadkan ayay maxkamadda ciidamadu ballamisay dhageysiga dacwadda, waxaana xilligaasi looga yeeray fadhiga maxkamadda dhinacyada ay qusayso. Xafiiska xeer ilaalinta oo kaashanaya hay'adaha baarista ayaa fadhiga maxkamadda ku soo bandhigay eedeysanahan 36 jirka ah, waxayna maxkamaddu wax ka weydiisay jiritaanka ka mid ah heshiisa Al-Shabaab iyo u daabulidda hubka iyo rasaasta. Cadow ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in uu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo doonaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin maxkamadda ayaa sheegtay in uu safarro ku bixiyey si uu Al-Shabaab ugu geeyo noocyada rasaasta iyo hubka.
kunya barrow torotorow iyo mubarak ayuu u geyn jiray hubka isaga oo ku kala wareejin jiray shakhsiyaad al shabaab u qaabilsanaa kaydinta hubka sida uu garsoorka ka hor cadeeyay cadow laba xidigle ismaaciil salaad maxamed ayaa fadhiga maxkamada ka sheegay in eedaysana cadow cabdullaahi axmed oo loo yaqaan carab uusan ahayn dhalinyaro la marin habaabiyay balse uu go'aansaday in uu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda sida uu hadalka u dhigay waxa uuna garsoorka u sheegay in eedaysanahan uu ku qanacsanaa shaqada al-shabaab uu u hayay dadaal iyo juhdi ayuu ku bixiyey sida uu al-shabaab ugu geeyo goobaha ay joogaan hubka iyo rasaasta waxa uu isticmaalay farsamo kasta oo uu al-shabaab ugu geynayo hubka ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida garsoorka maxkamadda ayuu weydiistay isaga iyo kuwa la midka ah in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey qareennada eedaysanaha ayaa ku dooday in aysan jirin sharci guud oo dowladdu ay dejisay kaas oo diidaya inaan hub lagu iibin karin amaba la iibin karin sidaas darteedna uu xaq u leeyahay eedaysanuhu in uu ka shaqaysto wixii uu ka dhex arko danihiisa waxa ay maxkamadda ka codsadeen in la siiyo xurriyaddiisa inta dowladdu ay go'aan guud ka soo saaraysa arrimahan toddobaad kadib maanta ayay maxkamadda ka soo saartay go'aan eedaysanaha waxaana eedaysane cadow cabdullaahi axmed oo loo yaqaano carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida sidoo kale maxkamadda ayaa ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah waxayna maxkamaddu fartay hay-adaha ammaanka in ay baaris iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ka ganacsada hubka shaqsigii ay ku caddaato in uu gacan ku siiyo cid kasta oo liddi ku ah dowladnimada hub iyo rasaas waxa uu inooga dhigan yahay sida kooxaha argagixisada waxa uuna heli doonaa ciqaab u dhiganta miisaanka dembi ee uu galay ogaada cid loogu dulqaadan doono ma jirto ficilada noocaas oo kale ah ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida eedaysane cadow cabdullaahi axmed ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku dhowaad 5 qofood ayaa ugu geeriyootay gobolka mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo xanuuna ku soo ritay wariyaheena cali xasan marqadle cali gaab ayaa warkan gaalkacyo ka soo diray ilaa iyo 3 ruux ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay duleedka magaalada gaalkacyo gaar ahaana deegaanka xaarxaar halkaasoo ay ku jiraan dad barakacyaala oo gaaraya ilaa iyo 5 kun oo ruux waxaana uu soo ritay ilaa iyo 20 ruux oo la dhigay isbitaalka magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadla ayaa sharaxaya sida uu soo wajahay cudurka iyo sida iminka xaaladoodu ay tahay shoombiyoodka markaan idinka waramo 3 ayaa u dhimatay 3 qofood ayaa u dhimatay inta hadda aan ka daaweynay oo aan dawooyinkii siinay ayagana waxa weeyaan 19 qofood ayaan hadda dawo siinay subaxan waxaa la qaaday kuwa aan xal u weynay ayaa isbitaalka gaalkacyo loo dhigay cudur xoog badan oo hadda soo saameeyey dadka iidhabiiska ah oo qaxootiga xaarxaar fadhiyo annaba ciladana hayso ay kow ka tahay qarashkii aan heli karin gaarigii lagu seeray dadka oon tegi karin magaalada haddaan doonanno haddaa daawo beelka lacag uma haystid ninka beelka leena cusku leeyahay qarashaa ugu socdaa hadda aniga 4 imood iga xanuunsan cunuga shuban imantag iga dhacay way iska awood daran tahay daraad dhanka kale tana duqa magaalada gaalkacyo xirsi yuusuf barre oo halkaasi booqasho ku taga ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan dadka barakacyaasha ee ku jira deegaanka xaarxaar kuwaasoo iminka xaaladooda caafimaad ay aada u liidato xaarxaar waxaa ka bilowday shuumbiyood dhimashana way jirtaa haddana waan u jeednaa adeeg fiican oo caafimaad ma jiro marka waan u qayla dhaaminaynaa in loo soo gurmado oo meeshaas mujtamac fara badan oo dan yar baa ku nool waxaan rabaa inaa idhaahdo adinkana rexarxaarow nadaafadda iska ilaaliya nadaafadiina u dagaalama cali xasan barkhadle cali gaab wararka shabeelle agel mudug maamulka gobolka banaandir ayaa dhagax dhigay
dib u dayactir lagu sameeyay waddo muhiim u ah oo isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya. Gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa ka hadlay qorshaha dib u dayactirka waddo laami ah oo maamulku ka dhagax dhigay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taasoo lagu dhisi doono canshuurta uu maamulku ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Waddadan oo ah mid isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani ayaa ah mid muhiimad gaar ah u leh bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, sida warbaahintu uu sheegay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday dardargelinta ku aadan qorshaha dib loogu dayactirayo goobaha danta guud oo ay ka mid tahay waddooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gawaarida noocyadooda kala duwan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya sharciga batroolka dalka. Wariyaheena Mahad Mutawakkil oo ku sugan xarunta golaha shacabka ayaa goor dhaweyd khadka telefoonka ugu waramay Maxamed Axmed Jimcaale. Waxaa jimcaale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta xarunta golaha shacabka ee Muqdisho waxay ku leeyihiin kulankii 12-aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 142 xildhibaan, waxaana shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdiwali Sheekh Dubaay Mudey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka doodaya sharciga batroolka. Sharcigan waxaa soo gaarsiiyay wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Akhri kulafaad maanta ayuu maray, waxaana ugu horeen xildhibaanada golaha shacabka sharcigan wax ka bedelkiisa kor akhriyay gudoomiyaha guddiga qaraadka dabiiciga xubnaha golaha shacabka xildhibaan Yuusuf Kamaadi iyo Fikri Gashaan oo ka mid ah xubnaha guddigaasi. Waxay sheegeen in ka badan 20 kulan sharcigan wax ka bedel iyo wax ku daris intaas uu soo sameeyey. Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa bilaabay doodda ku saabsan in sharciyadka batroolka, waxaana maanta xubnaha golaha shacabka sidoo kale loo qeybiyey awoodkowsiga qiraadka oo maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe iyo sawada sixeen shirki ka dhacay Baydhabo ayaa maanta natiijadiisii ka hore ayaa maanta loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka. Waxaana xildhibaanada isqoriilaha hadday gaarayaan in ka badan 25 xildhibaan oo doodan ka qeyb qaadanaya. Waxaa ka mid ah Cabdisaaq Cumar Maxamed, waxa uu ku tiliyey in xubnaha sharciga hay-adda batroolka marka la dhisayo ay kala keenayo dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe la xaqiijiyo sababaha iyo siyaabaha ay ku tartami karaan iyo waxa ay yihiin naftigooda iyo qaabka oo ay ku soo hoogeli karaan. Abdu Mahadsan yahay, kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Mahad Mutawakkil oo isagoo ku sugan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka warbixinayay xildhibaanada baarlamaanka oo maanta ka doodaya sharciga batroolka dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa ka shiraya xaaladda dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo Soomaaliya uu shirkaas uga qayb galay. Wasiirada dowladda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka furmay shirkan caadiga ahayn 67-aad ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka IGAD, kaasoo looga hadlaya arrimo ay ka mid tahay dhammaystirka heshiiska dhinacyada Koonfurta Suudaan ay gaareen. Mas-uuliyiinta ayaa kulanka xoogga ku saaraya sidii kooxaha kala duwan ee Koonfurta Suudaan culays loogu saari lahaa fulinta waxyaabihii hore loogu heshiiyey, waxaana ay ballan qaadeen inay fulin doonaan dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey kol hore. Soomaaliya shirkaasi waxaa uga qayb galaya wasiir dowladda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr iyo wafdi uu hoggaaminayo. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkaasi. Shirkan oo maanta lagu soo gabagabeynayo Jubba ayaa qorshe u yahay in laga soo saaro warmadiyad qeexaya waxyaabihii laga hadlay iyo go'aanadii ka soo baxay, sida warbaahinta qaranka u sheegay Ambaasador Xuseen Xaaji Axmed, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan. Imaaraadka Carabta iyo Norway ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya. Doktor Anwar Maxamed bin Qaraqaash, wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa la kulmay ergega gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan dowladda Norway, Fibron Hines. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay horumarinta Soomaaliya iyo Geeska Afrika intiisa kale. Intii uu kulanka socday ayaa Doktor Qaraqaash wuxuu uga warbixiyay wakiilka Norway ee Soomaaliya dadaalada Imaaraadku ka wadaan gobolka Geeska Afrika, taas oo ay uga golnayihiin sida ay sheegeen xasiloonida gobolka. Dib u dhiska iyo wax ka qabashada xaaladaha bini aadanimo ayuu xusay wasiir Qaraqaash.
كلان كان ايا قيب كا دغدغاقية امارات كا او غلانقل كا او غسامين ايو دلال كا دعا جيز كا افريكا غارهان صوماليا اسكري كتير سن عيدا مدى دولة دا صوماليا ايا ماان تا ودا موتا بجاقل وحا او كود دلي نواحي غايز غويز كا ترابون كا اي دغمدن هودن ورا مورتا سيكو سابسان وحا ايغا يا مركلة وريهين محمود عبد الناصر صوفي سنة darawal mooto bajaajla ayaa saaka lagu dilay isgoyska tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidamada dawladda uu rasaas ku furay marxuumkaasi dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhaxgalay askariga iyo darawalka mootada waday waxana taas ay keentay in dhowr xabadood uu ku dhuftay askariga wiilkii dhalinyarada ahaa ee mootada kaxeynayay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta xilligaasi inkastoo ay san jirin cid ay u soo qabteen dilkaasi balse taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sakiye Hussein Ahmed oo goor dhow qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa xaqiijisay in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyay dilkaasi wadaha mooto bajaajta muddooyinkii ugu dambeeyay askar ka mid ah ciidamada dawladda ayaa siyaabo kala duwan dilal ugu geysanayay magaalada Muqdisho dhalinyarada ku xamaasha mootada saddexda lugood leh ee bajaajta degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa caawa ku tartamaya barnaamijka tartanka aqoonaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxa idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho oo ah idaacaddii u horeysay ee baahisa barnaamijkaasi warbixina moortaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdullaahi Cismaan Cadaani tartan aqooneedka Shabeelle oo caaw galaya habeenkiisa labaad ayaa waxaa ku madalsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir waa laba degmo oo daris ah isla markaana ku wada jira gruubka A ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan wada diyaar garow xoogan si ay degmo waliba u difaacato dhibcaheeda Hodan iyo Howlwadaag sidoo kale waa degmooyin ku firfircoon dhanka waxbarashada taas oo kulanka caaw ka dhigaysa inuu yahay mid derbi ah kulankii ugu horreeyay xalil la qabtay ayaa waxaa ku wada baratamay degmooyinka Kaxda iyo Baraawe Kaxda ayaa guul taariikhi ah u soo hoysay gobolka Banaadir kadib markii ay guul ka gaartay dhigeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose taabagelinta sanadkan talaqooneedka facaweyn ee Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca-Cola halkaas waa diyaarintan uu yahay adult commercial secondary school halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle madaxweynaha dalka Iran Hassan Rouhani ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu hakin doono hoggaansanaanta mamnuucista kaydinta macdanta uraniumka iyo biyaha culus taas oo qayb ka ahayd heshiiskii caalamiga ahaa ee sanadkii 2015 laga gaaray barnaamijka nuclearka dalka Iran heshiiskan oo Iran ay la gashay wadamada Britain, China, France, Ruushka, Mareykanka iyo Jarmalka ayaa Iran ay ku ogolaatay inay sankeysan doonin wax ka badan 300 kilogram oo ah macdanta uraniumka ee la cusleeyay Iran ayaa ogolaanshiyahan ku bedelatay in laga qafiifiyo cunqabateynta dhaqaale hase yeeshee Mareykanka ayaa dib ugu soo rogay cunqabateyntaasi kadib markii madaxweyne Donald Trump uu heshiiskaasi ka baxay Rouhani ayaa sheegay in dalalka kale ee qaybta ka heshiiska aysan ka soo bixin ballanqaadyadoodii isla markaana ay ogolaadeen in xayiraadda Mareykanka ay saameyso saliidda Iran ay u dhoofiso wadamada kale waxa uuna dalalkan u qabtay muddo 6 maalmood ah inay isbeddel ku sameeyaan ugu dambeynna qarax ismidaamin ah ayaa subaxnimadii hore ee maanta Arbaca ahayd ka dhacay banaanka dhismadiimeed ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Pakistan ee Lahore qarax ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 8 ruux halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen
bartilmaameedka qaraxaasi ayaa u muuqday inuu ahaa baabuur booliis oo yaalay meel u dhow albaabada mid ka mid ah dhismadiimeedka ugu caansan magaaladaasi. ugu yaraan 5 ka mid ah askarta booliiska ee dalkaasi ayaa ka mid ah dadka